meelaha ka dhalatay. Al-Abdi Maxamed Nuur Xasan Yaliyada 1994 jeer dhalatay xuduuda ka dhalatay. Haa, sagaal jir anoo ay ku tabay faa'iido uu ku yahay. Waa maxay xoolum ciilayna ma? Ama bilow. 1997 ishanti biya dibu al-salaam iyo kubahaya. 1997 ishanti billi kuwa billi liha kowtiya yaanta loo qaaday Muqdisho iyo Xeedi daraawush yali.